waa dawaarla dumar ah oo dalka dibadiisa uga timid ku shaqaysiga xirfadan dalkeeda hooyo gudihiisa. Luul Xuseen Cabdi waa hooyo nolosha gurigeeda ka maareysa shaqadan oo marka Soomaaliya la joogo ay qabtaan badanaa ragga. Ku dhowaad 28 sano oo dalka dibadiisa ay ku nooleed, waxa ay ka sheekeynaysaa shaqadan xilligan ay qabatay iyo dharkan ay tusho. Dharka la tolaayo dumarka, maadaama ay dumar yihiin, rag cabiri karin inaa gabdhihii walaalahay cabiro dharkay rabaan iyo dalabaaday rabaan. Waxaa ugu experiensanahay aan u sameeyo, aan raaligeliyo, aan ugu doorbiday inaa tolo xarqaan aan barto. Dharka anigaa tolo, qofka marna dhar diyaaraan soo gataa, waa tolaa, waa suraa, marna dadkaa ii keensado, waa la cabiraa. Cabirkay rabaan, moodeekay rabaanaa la weydiinaa, kadib waa loo tolaaya. Dhiirigelinta ugu weyn ee ay Luul Xuseen tiigsanaysa ayaa ah in la helo wax soo saar dalka gudihiisa iyo xirfadan harqaanka gudaha dalka ay ku baratay. Dharka waxaa ugu diba dhiirigeliyay inaana waddan kale dharkiisa aanan qaadan, aan u samaysan karno sida adduunka aan la jaanqaadi karno. Ma daynin Soomaaliya waaye farsamada dharka waxa oo dhan. Dharkan intaa lagu sameeyaa xarqaan ahaana u tolnaa, dhar ahaana warshad ka soo qaadanaa, annaga habeeno waa jarjarnaa, moodalala moodalku qofku qanacsan yaa loogu tolaa, sida dibadii oo kale estra wa madaynin Soomaaliya ku qor. Markaa waddanka dib ugu soo laabtaa, waxaan isku tixgelinaa wax walba baran karo, waddankayga aan joogo waxyaabaha maskaxda aan jeclaa iigu sahlanaada xarqaanka noqon. Moodalada iyo moodalo kasii fiican aan bartay aan hayaa, sistamka u geliyaa baa kombyuutar video camalaa loo tusaa qofka, hadduu rabane dharkii uu keensanaya waa loo waxaynaa. Haddeertaana isku dayaya inaan dibadaha u diro haddii adduunka isfurfuro. Luul, mar aan wax ka weydiiyey baahida keentay in xilligan ay barato dawaarka, ayaa waxa ay igu jawaabtay: markaa waddanka imaada baahiyaha badan oo waddanka ka jiro ma wada qaban karin, laakiin waxyaabaha ugu macquulsan oo igu toosan aan noqdeen xarqaanka, shoobinada, waxyaabahaas inaan sameeyo. Bisha Rabadan waa bisha ugu shaqada badan harqaanka ama dawaarka marka ay foodan ugu soo hayso ciidda fadriga. Maaha dhacdo cusub in ay haweeney ay tasho dhar ama nashqado kala duwan ay u tasho, balse macnaha meesha ku jirta ayaa ah iyadoo dalka dibaddeeda muddo dheer ku nooleed ay gudaha dalka ay timaado, misena mashaariicdan iyadu gacanteeda ku samayso. Fursadaha shaqo ee gudaha dalka iyo dalka dibadiisa marka la isbarbardhigo, waxaa fursado badan kuwa gudaha dalkeena hooyo, sida ay noo sharaxayso Luul. Fursadaha shaqo xagga aad ay u fiican, laakiin qofka caruurta le badanaa shaqadiisa iyo cisba iska culustahay. Waxaan isku dayay inaa waddanka dib ugu soo laabto, maadaama aani Soomaaliya anoo yar ka tagay oona arkino aqoonin dad badan oo saaxiibada ugu dhiirigeliyeen oo idhan Soomaaliya way fiican tahay, soo laabo, soo laabo. Sidii aa ku soo laabtay markaa imaaday, waxaa arkay waqti badan oo haayo, xagga waqti ma jirin. Inta markaa timaadid waqtiyo badanaa isoo maray, waxaan isku dayay fursadeyga inaan iska dayacin. Waxaan sameeyey inaan mihnad barto. Mihnadii igu soo horeysa waxay ila noqotay inaan xarqaan sameeyo, oo shaqada wax walban waa niyadda. Niyaddaan gashtay inaan xarqaan toli karo. Sidii aa ku bilaabay koorsaha aaday, xarqaankii aan bartay, markaa xarqaanka bartay, haddana waxaan isku dayay inaan dadka ugu sii faa'iideeyo gabdhaha walaalahay ah. Cabdullaahi Maxamed Shiikhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.